أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka habeenimada ee calaansida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar gumbeelka furada warka ugu dambeeyay waa habeenimada sabti soo galay socodba xasaasi ayna soo socdo fadlan la joog xub xasaasi ya qara xoogan oo ka dhacay magaalada Kismaayo iyo dhalinyaro ciyaartoy halkaas lagu laayay madaxweynaha waqti ka dhacay farmaajo oo qabyaalad xoogan sameeyay madaxweyne Axmed Madobe oo ka tacsiyay geeridii ku timid dhalinyaradaasi faafayna dheerada ayaa laga helay qaraxii galabta ka dhacay magaalada Kismaayo kaasi oo haleelay bas ay saarnaayeen ciyaartoyda kooxda GCCI oo ka dhisan magaalada Kismaayo gaariga oo qaraxa haleelay oo gabi ahaanba gubtay waxaa ilaa iyo hadda loo xaqiijiyay warbaahinta dhimasho afar ciyaartoy ahay oo ka mid ahay dhalinyaradii saarneed gaarigaasi halka tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen warar kala duwan ayaa ka soo baxaya nooca qaraxa haleelay gaariga ay saarnaayeen ciyaartoyda waxay qaarkood sheegayaan in qaraxa lagu xiray gaariga baska ahi halka kuwa kale ay sheegayaan in uu ahaa ismiidaamin laamaha ammaanka ayaa ilaa iyo hadda wada baaritaan qaraxaasi ku saabsan ee dhalinyaradaasi lagu xasuuqay dhinaca kale madaxweynaha waqti uu ka dhacay maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa ka tacsiyay geeridii dhalinyarada ciyaartoyda ah sida lagu sheegay qoraalka soo baxay filla soomaaliya farmaajo ayaa qaraxaasi ku macneeyey mid ka marakacaya sida argagixisada cadow uga tahay nolosha dhalinyarada soomaaliyeed qoraalka ka soo baxay warbaahinta dowladda ayaa waxaa lagu yiri madaxweynaha oo ka tacsiyay geerida dhalinyarada ciyaartoyda ee argagixisada al-shabaab ay ku xasuuqeen qaraxa ka dhacay Kismaayo madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa iminka qabyaalad xooggan ku kacay madaxweynaha waqti uu ka dhacay maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa laba qarax ka dhacay maalin dhaweyd magaalada muqdisho wax tacsiya uusan u dirin shacabkii halkaas lagu xasuuqay laakiin maanta waa uu ka xanuunsaday dhalinyaradii lagu laayay magaalada Kismaayo si kastaba ha ahaatee arrintani ayay dad badan ku macneeyeen farmaajo in uu xataa tacsida qabyaalad ahaan u soo bandhigo dhinaca kale axmed madoobe ayaa yidhi waxaan ugu tacsiyeynayaa dhammaan bahda ciyaaraha jubbaland qaraxii maanta argagixisada la beegsadeen baska kooxda kubadda cagta ee halkaasi ay ku geeriyoodeen saddex ka mid ahay ciyaartoyda kooxda qaar kalena ay ku dhaawacmeen waxaan alle ugu baryayaa in uu jannadii firdowse ka waraabiyo dhalinyaradaasi aan waxba galabsan ee argagixisadu ay dhiiggooda banaysatay waxaa kale oo aan alle caafimaad taamahay uga baryayaa inuu siiyo inta dhaawac ahay al-shabaab waxaa ka go'an inay beegsadaan qof walba iyagoo si bareer ahi u beegsada dadka waxgalka ahay sida dhalinyarada aqoon-yahanada iyo indhaha bulshada taas oo caddaynaysa inay si guud indhaha uga ridayaan ummadda soomaaliyeed dhammaan shacabka soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in loo midoobo sidii kooxdani aan uga adkaan lahayn isla markaasina aan u baabi'in lahayn ayuu yidhi dhinaca kale shabaabkii ugu badnaa oo lagu dilay dagaal culus oo ka dhacay gobolka Hiiraan taliyaha qaybta 27-aad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliya axmed maxamed cala sawtereedisha ayaa sheegay in xubno ka tirsan al-shabaab oo gaaraya 31 ruux lagu dilay howlgal ka dhacay degmada buuleburti ee gobolka Hiiraan jeneraal dereedisha waxa uu tilmaamay in ay furteen hub ay wateen dagaalyahanada al-shabaab oo kala ah 14 qori oo AK-47 ah hal qori oo BKM ah qoryaha siliska leh ilaa haatan howlgalka lagu guulaystay ayuu yidhi islamarkaasina xasuuq baan loo geystay taliyaha ayaa intaasi ku daray in howlgalka ciidanka xoogga dalka ujeedkiisu uu yahay sidii go'doonka looga qaadi lahaa buuleburti oo muddo dheer ka xayiran isu socodka gaadiidka noocyada kala duwan bartamihii julaay 2021-ka taliyaha ciidanka xoogga dalka jeneraal odowa yuusuf raage ayaa degmada buuleburti ka dhagax dhigay taliskii ugu weynaa ee qaybta 27-aad ee xoogga dalka soomaaliya si looga qaado duulaanka ka dhanka ururka al-shabaab ciidamada dowladda federaalka ayaa dhadhaqaaqyo ciidan ka bilaabay gobollada dalka gaar ahaan hiiraan shabeellaha dhexe galgaduud mudug jubbada hoose gedo jubbada dhexe bay iyo bakool xilli dalka u galaya doorasho xor iyo xalaal ahay howlgalka ugu xooggan ayaa waxa uu ka socdaa gobolka mudug halkaas oo al-shabaab laga saaray deegaano dhowr ahay oo ay gacanta ku hayeen bilooyinkii ugu dambeeyey waxayna ciidamada dowladda ku wajahan yihiin magaalada xarar dheere ee gobolka mudug magaalada xarar dheere oo ah magaalo ganacsi badan leh ayaa waxaa dhowr sano gacanta ku haya kooxda al-shabaab waxaana la sheegay inuu halkaasi ka soo galo dhaqaale xoog leh oo ka caawiya dhadhaqaaqyada ciidanka oo ay ka wadaan gobolka mudug si kastaba ha ahaatee ciidankii duulaanka ahaa ee dowladda federaalka soomaaliya al-shabaab ayay aad u xasuuqeen fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya rooble oo shaqo ka joojin ugu hanjabay cali yare cali cali jeeb ku jire oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir rooble oo seefta galka kala baxay wixii ka dambeeyey xilka qaadistii kulan jiismareexaan
oo dagaal qaba ah oo umada Soomaaliyeed dib badan u geystay adeerna uu yahay madaxweynaha macanka ah ee filo Soomaaliya ku dhumaalay sanaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Cali Yara Cali oo ah nin si weyn u taageersan Farmaajo ayaa digniin la siiyay taas oo ku hayo dhalinyaro Soomaaliyeed dhalinyarada taageersan musharaxiinta mucaaradka dhalintaasi ayaa ka shaqeeya maamulka gobolka Banaadir isla markaasina Cali Yara Cali ayaa waxa uu caadeystay in dhalinyaradaasi oo markasta digniin siiyo isla markaasina uu ku qasbo inay Farmaajo taageeraan hase ahaatee dacwo gaartay Roble ayaa waxa la yiri faraha kala bax arrimahaasi haddii kale xilka ayaa laga qaadaya sidoo kale hanjabaad uu Roble u jeediyey Cali jeeb ku jira ayaa waxa ay tahay inuu joojiyo aflagaadada uu ku hayo mucaaradka ama madaxdii hore ee dalka haddii uu joojin waayana xilka laga qaadi doono Cali Yare oo maalmahan shib ka soo hartay ayaa qaatay amarkii Roble maadaama uu awood u leeyahay Roble in Cali Yare uu xilka ka qaado isla markaasina bannaanka u dhigo si kastaba ha ahaatee Cali Yare ayaa dad badan ka cawday kadib markii uu madax ka noqday amniga gobolka Banaadir isla markaasina dhalinyaro badan oo qaraabadiisa ah ama xildhibaanada taageeri jiray ama mucaaradka taageeri jiray ayuu gabi ahaanba xilkii ka qaaday hase ahaatee Roble ayaa iminka u soo jeestay isla markaasina la yiri haddii aad tilaab kala qaadid xilka ayaad weyn doontaa dhinaca kale fahad yaasin oo xil cusub u magacaabay cabdullaahi kulanjiis mareexaan dagaal qabihii ummadda soomaaliya duf ka dhigay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliya fahad yaasin xaaji daahir ayaa waxa uu u magacaabay xil cusub cabdullaahi kulanjiis mareexaan war saxaafadeed ay warbaahinta aragtay ayaa sidoo kale waxaa xil isna loo magacaabay cabdiwahaab sheekh cali oo isna dhowaan xilka taliyaha nisa ee garoonka diyaaradaha muqdisho laga qaaday cabaas yacquub ayaa loo magacaabay madaxa cusub ee shaqada hay-adda nisa cabdiwahaab sheekh cali ayaa loo magacaabay agaasimaha qorshaynta iyo tiknoolojiyadda nisa cabdullaahi aadan kulanjiis mareexaan ayaa loo magacaabay kaaliyaha dhanka siyaasadda iyo amniga hay-adda nisa fahad yaasin ayaa iminka ka arsanaya roble isla markaasina amniga hay-adda nisa ayuu mar kale ku soo celiyey kulanjiis mareexaan taas oo ah in mar kale ogolaangal xooggan ku lahaada amniga nisa isla markaasina fahadii Farmaajo ay doonayaan in kulanjiis mareexaan uu mar kale qaso caasimadda magaalada muqdisho iyo shacabka soomaaliyeed laakiin tallaabadan ay qaadeen ayaana la ogeyn inuu ku faraxsan yahay roble maadaama markii hore xilka laga qaaday dad badan oo dhibaato u geystan ay soo baxeen kulanjiis mareexaan oo adeer u yahay Farmaajo maadaama isu halaynaya adeerkiis Farmaajo awood xoogganna uu siiyey iminkana amniga siyaasadda hay-adda nisa ayaa gacanta loo geliyey lama oga sidoo ugu shaqayn doono magaalada muqdisho dhinaca kale guddoomiyaha baarlamaanka hir shabeelle oo is-hortaagay doorashada kadib markii dowladda federaalka ay diiday baasaboorar la siin lahaa baarlamaanka hir shabeelle sida ay ilo wareedyo kala duwan u xaqiijiyeen warbaahinta guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka hir shabeelle cabdixakiin luqmaan ayaa hakiyey magacaabidda xubnaha guddiga qabanaya doorashada aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya sababta uu guddoomiye cabdixakiin luqmaan u hakiyey soo magacaabidda guddigaasi ayaa la sheegay inay la xiriirto baasaboorka diblomaasiga ah oo loo diiday xildhibaanada baarlamaanka hir shabeelle sida aan xogta ku helayna guddoomiyaha oo ka carowday tallaabadaasi ayaa uga jawaabay tallaabadani uu ku diidan yahay inuu soo magacaabo guddiga doorashada xubnaha aqalka sare ee deegaan doorashadoodu tahay hir shabeelle qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka ayaa weli laga sugayaa inay soo magacaabaan guddiyo xildhibaano ah oo qaban doona doorashada senatarada aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya horey waxaa guddiyadani u soo magacaabay guddoomiyeyaasha baarlamaanada jubbaland galmudug iyo koonfur galbeed waxaana lagu wadaa in doorashada aqalka sare ay ka bilaabato deegaano kale maadaama shalay la doortay xildhibaano cusub ee aqalka sare ee jubbaland si kastaba ha ahaatee waa maamulka keliya ee baarlamaankooda uusan haysan baasaboorka diblomaasiga isla markaasina loo diiday hadda ayay dhiig isku yeeleen isla markaasina waxa ay sheegeen in aysan soo magacaabi doonin inta xildhibaanada baarlamaanka hir shabeelle lala simayo baarlamaanada kale ee maamul goboleedyada dalka si kastaba ha ahaatee Farmaajo iyo Fahad Yaasin ayaa lugta kaga istaagan baarlamaanka ama maamulka hir shabeelle isla markaasina waxa ay doonayaan wax kasta oo halkaasi laga soo magacaabo inay ayaga soo qoraan guddiyadii maalin dhaweyd ay magacaabeen ee heer federaal ayaa waxaa kala jibiyey ama khilaaf ka dhex abuuray Fahad Yaasin isla markaasina khilaafkoodii ayaa iminka waxa uu soo gaaray baarlamaanka Soomaaliya guddoomiyaha ayaa gabi ahaanba sheegay in uu hakiyey soo magacaabidaasi tan iyo inta la siinayo baasaboorada xildhibaanada hir shabeelle dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.